kulankan oo lagu falaqeynayo sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta danayaasha abuurka beeraha iyo xuquuqda beeraleyda ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Kulan aqooneedkan ay soo qabanqaabisay hay'adda ADO oo ka shaqeysa horumarinta beeraha, waxaana ka faa'iidaysanayay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen isuduwaha iyo isuduugxinka wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, beeraley iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ADO, ugu horreyna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida boorka ee hay'adda ADO Yuusuf Warsame iyo Ibraahim Cabdillaahi oo ah madaxa mashruuca horumarinta siidhka. Ujeeddada maanta aan isugu nimi waxa weeye ee intaasoo laysugu keenay gruubo kala duwan waa sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ay leeyihiin beeraleyda oo iskaashatooyinkooga, xarunta kaydka abuurka, jaamacadda qaybta beeraha, wasaaradda beeraha iyo koolajka beerku yaalaba, sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka si loo helo seed ama abuur tayo leh oo ay soo saarta xaruntani, oo dhinac looga wada noqon lahaa wixii dhibee yimaada ee laysula eegi lahaa oo maskaxda loo tuujin lahaa. Markaa ujeeddadeenin waxay daaran tahay sidaynu kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka dalkeena inagoo iskaashanayna, haddii xaggii cilmiga tahay iyo haddii xaggii farsamada tahay. ADO markii ay hawsha gelaysay waxaan aragnay cilmi baaris baan sameynay Soomaaliland oo dhan ah oo la eegayay siirkeena iyo beeraleydeena sidaba siirkan u beerta. Waxaa soo baxday in halkii hektar laga helay 4 nooc oo siiro geedo soo baxay, waan midna mid la mid ahay. Maxaa markaa ka soo baxaya tayadiisu? Maxay noqonaysaa marka? Waa waxba way hoos u dhacaysaa. Marka waxaa maanta aynu u baahanahay hadaba sidii aynu uga saga kaashan lahayn oo aynu ugooda shaqayn lahayn inaynu maskaxda tuujino oo aynu khibradeena aqooneed iyo ta waayo aragnimo iyo ta deegaannimo iyo ta cimilo iyo ta wada shaqaynta hay-adaha ay khusayso oo dhan in aynu ka soo saaro wax la yiraahdo xidhiid wadaag, oo marka aynu yeelanno shirar lagu jaangoynayo maxaa caqabadee jira, maxaa xalku yahay, sideebaynu xalka ugu gudbaynaa, maxaynu qabsanaynaa marka inagu. Dhanka kale waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray guddoomiyaha xarunta kaydka siidhka ee tuulada Beer Nasir Cali Cawade, guddoomiyaha Beer Xasan Cali Yare, iyo Siciid Abakar oo ka mid ah beeraleyda tuulada Beer, iyo Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afka jaamacadda Burco. Waxaana ka warrameen waxyaabaha ay beeraleydu waqti xaadirkan u baahan tahay. Annagu waxaan u baahanay danna kasiir baan ahaan in aqoontani loo kordhiyo. Dowladduna maxay ahayd ay gacanta saarto oo maxay ahayd dowsiir ama isuduwi hadduu joogo uu ogaado siidhka beer yaala iyo halka dhulka beer ay haystaan, sidii looga soo saari lahaa siid loo abtiriyo oo dowladda iyaduna ka ogaato. Ardayda jaamacadda, macallimiinta waxaanu leenahay dadkan jooga xirfad ma laha, maadaamaanay xirfad lahayn na inay iyaguna xirfadda ardaydan waxbaratay qalinka iyo gacanta la isqaabilsiiyo. ADO wax badan bay beer ka qabatay, cagaftii bay keeneno gaashsada ay u keeneno u soo iibiyeen, wax badan bay nagala shaqaysa. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinna. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladda, wasaaradda beeraha, hay-adaha baacmushtarka, wixiinu ba aynu gacmaha isqabsano horta bal dhulkaa kale intaynu ka baxno dhulkeenna aynu wax kala soo baxno. Annaguna anigu afka beeraleyda ku hadlaya, kolley wax badan bay isbedelay. Annaga haddaanu beeraleyda nahay inaanu tacabno oo waraabina hadii ilaahay biyo nasiiyo oo ku taaganahay. Waxaan ka mahadcelinaynaa dhammaan cid kasta oo arrintan isku hawsha. Intaba waxaan leenahay runtii dan jaacada burcanahay qaybta kuliyadda beeraha, aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa mashaariicaan kala gedisan iyo tababarahan aad u fureysaan. Wixii anaga nooga baahdana dee xoog waxa weeye diyaar baan lanahay. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Guray oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hay'adda ADO. Horta marka hore waa uga mahadnaqaynaa ADO, runtii aad iyo aad bay ula shaqaysaa beeraleyda. Anu horaan beer uga yidhi heeda waaweyn oo badan ayay ka waxqabad wanaagsan yihiin ADO, waayo dee aqoontiina way leeyihiin. Waana dad u dhashay Soomaaliland, runtii waanay ka shaqeeyaa oo laysma xaqiro. Waxaan leenahay horta annagu wasaaradda runta beeraha markaanu nahay diyaar baanu nahay mar walba inaan wax la qabanno, waayo siidhka halkaa hektar wasaaradda beeraha Soomaaliland gobollada dalka oo dhan bay martay si siir tayo leh loo helo. Beerna waxaa laga doonayaa beeraleyda inay wax soo saarkii kordhiso, ilaahay baa awoodda leh wax soo saarkii la kordhiyo. Wasaaradduna wixii awood ee ay hesho marba way ku kordhinaysaa, waayo maanta dee waxaa wada jooga aqoonyahanno badan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco. Qoon maal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa
فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام ونادر هل شن ابر